مالمو ها مالمو شقا غابن كو ييميد وها قسبا انو اكبر منطقاته ما وما سنتاي هدي قفكاس اي او فيزه هستو لغانا يابو فيزو اني كدعايسو محا افران وها لو قسبا يا قفكاس انو اكبر منطقاته انو بحور ربا دلكي فيزينا ولي وقتي او هاري مدبل اه وفيس او هيست وحوك برمذا لغا مرابا وحي بلك بدن وحوك برمذا لغا مرابا وما سنتاي قف كستو اجنبي اه سوغلو تلك سوماليا ما او باهن يا هي ورقات دان ليراد وحوك برمنتيك اي وزارة دو بحس تسال اهان ما هي مايا مايا وحاجر وفاهمين أما سمتو كلا هذا أجانب وهاي هشيس عالمي إنه كجوعان. هاي ما يا هاي ما هو جواب بدي وافضل ده. ما يا ما هو ماشين تاعي. قف كستاديل غيره هذي كم مغطى هذي exceptional جيران ما يا. ما جيران ضد عن لقى قاعدين خدمة ده أما واحد لو يقى إنه وكبر من تدا عن لقى بعنة. أضل كسوق جلا. وكبر من تدا لقى بعنة. أضل كسوق جلا. أجنبي. ها. سؤال شعب عدي معناها ضد أجنبية وضلك سواق على سلطية هوري اللي حريرتها وعن ضلك نجوي كارو وحو أكبر من تيانا وغا باعنين مجرى ها وما تصنطح ضدك سفارة ضها أمد بلماسية دا كشقي هي دا عالمي قم اللوغة باعين وأكبر من سعودالك ما كالي وأكبر من تيان كوي ضدك سفارة ضها كشقي دبلماسيين تا ee hay'adaha caalamiga ah UN ka hay'adoodan ka hadlaya ma si lacagti aba laga dhaafay dadka ka hoos shaqeeya looga baahan yahay okay wa ma soo tahay dadka Soomaalida ee heesta baasaboorada ajnabiga ah waxay u baahan yihiin kaarka ruqsadda shaqo oo government waxa uu naqaan hadii aad fiirisid baaristaada waxa jira boga sudan iyo koobad anaga lambarro nooma laha laakiin bilowga hore ee lifaaqyada waxaad sheegtay dad aad ku sheegtay Somali origins waxaad u jeedaa dadka Soomaalida ay baasaboorada ajnabiga haysta su'aashaad ha imey ma kartaa ma soo ku faafay ha imey Somali origins taatadan meesha ku qoran systemkii awgii ka warkii awdaah ha imey aan ku ma san dhaxir awgii ama ka sidaa awgii tikri systemka aan taatada ugu tagay waxa ku qoran Somali origins waan la heli karaa ما هو أوجه لكن عليك ما واحد ولا جدا سومالي أوريجينيس كا أنا جا وحبه ما كده رأي وإحنا ما كده معي سومالي أوريجينيس كا ماشى أوتجي تتحدي العقل لقى قاعدة وزارة المالية دي وزارة شغلة أريمة برشيد العك قاعدين كانت اللي رأها وعدينا إحنا كده رأي هو ما تصنطع سؤال شو كلير هدي عاد ولد جديد معناه سؤال كلا يجي صور رح بيحكي كرتو سومالي أوريجين ما ملون قاعدين كرايني يهين دتك هيستا باص برد أجانب تيس سومالي ولون قاعدين كرها هو ما تصنطع horey waxaad u sheegtay ama aad uga jawaabtay in dadka Soomaalida ay baasaboorada ajnabiga wato aan laga qaadin wagbarmantaan looga baahneen meeshaana waxa ku qoran hadii aad fiirisid lifaaqyada 2019 2022 lacag wadartoodu ay gaarayso 910,770 dollar oo dadkaas laga qaaday beejka lifaaqyada koobaad fiir bog 31 dabcan qoraalka aad la siiseen ma balaba nambaro waa tirtirayn aniga ma aqaan sababta saas u sameeyseen lifaaqa laakiin lifaaqa fiir lifaaqa koobaad 2019 lacag ku qoran Somali origins 116,000 waxa ugu horeeyo 7,650 2019 waxa ku qoran 116,070 dollar isla sanadkaas waxa ku qoran 145,806 meel kale waxa ku qoran 310,406 meel kale waxa ku qoran 331,730 marka jawaabtaadi hore iyo arintan is waafaji lacagtan waa lacagaha lagu eedeeyay aan ku xusuusiyay mowkilkay oo maasan tahay systemka hay'adda socdaalka iyo systemka FMISkaba waxa u qoran baasaboorada lambaradaas leh waxaan hadda total leh waxa helayna detail Somali originska بقول توان يلحقون يتضاعفن دولار من تضاعف بقول يسديتن شان بقول أفر بقول أيجا لو وضع أوليستيس وضعه يي أنت سيستم كلاردي جاي يي أنت أنلاردي جاي. أبى أسمع. سأدرت المركب
waxaan ujeedid ma ahan wax anaga aan sameeyney ama anaga aan ku soo darnay waa system maxkamaddu heli karto abukaata adigana aa heli karto oo ma samta oo ma samta dadan lagu eedeeyay dabcan jawaabtana aniga intan ku weydiiyay waa ka jawaabto ma samtahay waxaad warbixinta ku qoran in safaarada tira badan hadii aad fiirisid safaarada UK safaarada Turkiga iyo safaarada badan oo kale safaaradahaas marka ayaga ma wog barmanti la siiya adoo jawaabtaadu waa raac haye maya safaaradaha su'aashii hore liiska ku qorantahay lacag in laga qaado safaarada salaahan maxkamadda kala waayay dad badan ku dhex jiraan adaa diblomaat haysto anaana haysan safaaradaana ka wada tirsana waxay u baahan tahay marka cadeyn in hoos aad u degtido aad ahay baasaboorkan aad soo sheegtay diblomaasi ma ahan amwooyah halkaas waxaan uga gudbaynaa aadeysanaha koobaad cabdiraxmaan cabdikariim ibraahim qareenkiisa oo su'aalo weydiiyay baaraha ka socda xafiiska anti dhowraha guud ee qaranka maanta waa saacaddu hadda waxa waaye 5:36 waa maalin khamiisa maxkamaddu waxa ay fadhiga maanta ee maxkamadda ku idlaynaysaa ay ku samaysaa halkan dibaa laga soo mudayn doonaa qareenadana su'aalo weydiinta xafiiska anti dhowraha fadhiga soo socda insha allah ay su'aalo weydiin doonaan maxkamaddu fadhigeeda halkaas ay ku xiree محكمة نوع نوع حرتها